مسؤوليكات حسبك معارض كو وطني هو قامني حريها أمني جا حسبك سي وطني باش وكسو كان قبل كجبي لا يا وحي كرمير كسو مرين مقال وجه على قران سوق يقو سيدو كلا سعودال كسو مرين سوق يدوان قبتي وحنين دي ديها بسمي سعود كو ديار قرو عيد برشادة الرئي وجه عليه marka ay soo indheeyeen qaybaha kala duwan ee suuqa si wajale ayaa warbaahinta halkaasii kula hadlay waxayna yidhaahdeen gaaminayo xogayaa arimaha gudaha baashi abdi gaboobe iyo xogayaa xanaanada xoolaha iyo wafdiga balaadhan ee kale la socda aanu ku soo dhaweynaynaa degmada ganacsiyeedka degmada tago wajale iyagoo u kurgalaya xaaladda degmada tago wajale iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiyadu u socdo iyo nidaamka magaalada siduu yahay iyagoo arimo badan u kurgalaya iyagoo u kurgalaya hawlaha xisbiga oo iminka la iba furay ololihii hordhaca ahaa ee lagu gelayay doorashada iyadoo la iba furay sidaa daraaddeed wafdigani wuxuu u yimid iyagoo arrimahaas iyo arrimo badan oo kale si ay xogogaa lagu noqdaan ugu kuurgalaya ayay u yimaadeen degmada ganacsiyeedka degmada tago jaale haddii beed maya halkan aanu joognaana waa suuqii maqaadiirtu ku dhacday ilaahay ee gubtay iminkana uu ka soo kabtay oo siduu uga soo kabtayna dee waydinka kamaradda lagu hayay aad wada arkaysaan wax walba ilaahay baa wata xanuun yar baa jira wajaale xanuunka yarna ilaahay uu ka dulqaadi doonaa insha allah si dhaqsaa ayuu ilaahay inooga dulqaadi doonaa marka aad iyo aad baanu dadka u soo dhoweynaynaa u hambalyeynaynaa anana soo dhoweyn wanaagsan baanu kala kulannay magaalada tog wajaale marka waxa kaloo inoo weheliya uun ilaahay hayna gargaaro waxaanu anagu indhaindhaynaynay bal sida dadku yihiin wadcigooda iyo sida loo nool yahay iyo waxaasoo dhan mar hadday ramadaan tahay oo ciidihiina soo dhow yihiin mar hadduu suuqii wajaale sidaa u camiran yahay oo alxamdulilaahi rabbil caalamiin annaguna xusbiga wadani ahaan waxaanu codsanaynaa dadka inay dee doorashadii waa la bilaabayaaye ololihiina wuu bilaabanayaaye ay wax nala qabtaan oo ayn codkaanu weydiisanaynaa safarkan uu nagu hogaaminayo xogayaha arrimaha gudaha xisbiga wadani baashe cabdi gaboobe waxaan ku soo marnaa carabsiyo gebiley iminkana wajaalaan joognaa wax kale maanaan wadina u kuurgelid xaaladda dhaqaalaha ama maxay ahayd sansaanta ganacsiga sidoo socda magaalada tago jaale alxamdulillah suuqii gubtaan joognaa wuu ka soo kabtay marka ilaahay bay mahad u sugnaatay marka koowaad mar labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabweynaha reer tago jaale sida fiican ay noo soo dhaweeyeen waxaan nagu mahadnaqayaa insha allahu tacaala kulley anagu xisbigii wadani baan nahay kambiinkii baa socdo bilaabmay ololihii inaad codkiiniina siisaan biidnillahi tacaala safarkaygu safar shaqo iyo u kuurgelid xaaladaha dadka iyo deegaamada galbeedka ee gebiley iyo degmooyinka hoos yimaada ayuunbay ahayd waa wakhti ciidaa dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa inay meheradaha ka iibsadaan kuwii gubtay iyo kuwii horeba si wanaagsan ugu adeegtaan meheradahana waxaan u soo jeedinaynaa inay dadka qiimo wanaagsan wax kaga iibiyaan waftiga aan wada socono ee xogayaashii ula socdaan ee iminkana nala joogaan mas-uuliyiintii degmada wajaale iyo maaragtay xubno badan dhallinyaradii aad baan ugu mahadnaqayaa soo dhoweyntan ballaaran ee fiican ay noo soo dhoweeyeen waa sidaa laga sheego waxaweyaan wuxuu daaran yahay weli olola muu bilaabmin laakiin waxaweyaan dadkii inaanu waxaan u kuurgelaynaa xaaladihii deegaanada runtii waxaanan ugu nimid farxado badan iyadoo dadkii si fiican oo qurux badan u ganacsanayaan in dukaamadii iyo goobihii berigii hore gubtay oo iyaguna runtii kabka kubnay oo maaragtay aada uga kabmay oo ganacsigu si wanaagsan u socdo waxaa kaloo iyadana noo dheer caawa roob baan ugu nimid macmiil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega idahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo haddaba macmiil booqo xarumaha somtel ama dahab shiil si aad u hesho simikaarka somtel oo ay kula socoto 1.5 gb data iyo 50 daqiiqo oo ku hadla la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121